xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ololihiisa ka bilaabay degmada Mandheera iyadoona halkaasi ay isugu soo baxeen taageerayaal aad u tiro badan oo xisbigaasi taageerayaal u ah kuwaasoo ay halkaasi kagala qayb galeen ololaha doorashada madaxtooyada siyaasiyiin u hoggaaminayo siyaasi Cawl Cali Sugule sidoo kalena uu ka mid yahay xildhibaan Abwaan Gaaxnuu waxaanay halkaasi kala goobo fagaaro ay kala hadleen dadweynahaasi ugu baaqeen inay fartooda kaga qayb qaataan isbeddelka la doonayo inuu dalka ka dhaco diimi waxaanu soo marray berbera saaka berberaanu soo wareegnay abdaal baanu soo wareegnay iminkana waa Mandheera dooxa gubana waanu tagaynaa waana cisayseen waa mahadsantiin waa mahadsantiin halkan waa Mandheera maanta gobaa tiin maanta inuu cigaal waa gob u yidhi soomaali reer saaxil maantana gobaa tiin waa halkaasoo kasii kordhisaan waxay noo ballana oo inoo ballana maalinta foodka qofka kulmiye ku sii jira ka soo qoda ka soo qob ku taafad ku jira soo qoda horta dad gobaa tiin dad wanaagsan baa tihiin dad aan codkoodu kala baydhin baa tihiin aad iyo aad baan idin ku mahadnaqayaa sida wanaagsan u soo baxdeen sida wanaagsan ay soo abaabusheen xalfadda wanaagsan tii berberaba u eeg aad baan idin ku mahadnaqayaa labaad ku soo noqdo laakiin sharad baa laydin ballan waxaan idinku qaadayaa toban baa la sheegee labaatan reer abdaala in jaamacad dibadda loo diro maxaad tidhaahdeen waa ballan haddaan ka keeni waayo aastayga haymanina waxaan wakiil ka ahay oo nuga ahay waa degmadan iyo saaxil iyo in alla intay ku abtirsato oo dhan ayaan wakiilkeeda ahay kolka hadiyadda qaaliga ah ee uu cirayna siiyey abaalkeeda inaynu gudno oo aynaan gumoobin ayaan doonayaa anigu halkaa keligee baan mari jiray anigoo xusbiya oon dadkan ila socon oo keligee soconaya ayaan waddadaa mari jiray maanta dee haddaa soo dhowaatay soo barbaara inaa lo'da u soo ciyaaraysaan baa laga yaabaa weli arrimi ma dhowaa waa soo dhowdhowdihiin waxaan leeyahay cadceeda sacab laguma qarin karo maanta wax cad baa muuqda kulmiye waxaa la yidhaha idoore aan ku dile idooro aan ku dilo waa kaa madaxa dhulka inoogu xoqay raggii xuseen iyo saaxiibaday silsiladaha ragga ku wada xidhay haddaanu isgarab taagannahay maanta sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee ololaha ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo ka mid ah kuwa degmadaasi uu ku yeelan doono xisbigu maxamed soo fariiste universal tv magaalada berbera